ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa markii uu horeeyay ka soo muuqay shaashada telefishinka deegaanka Oromiya isagoo ku labisan dareeska ciidanka qaranka ayna garab taagan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Abiy Ahmed oo ku sugan goob baadiye ah ayna ku sugan yihiin ciidan fara badan oo military ah ayna garab taagan yihiin saraakiil ka tirsan ciidankaasi ayaa markii uu horeeyay tariintu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka TPLF inuu asagu si toos ah u hoggaamin doono maanta laga sii daayay telefishinka deegaanka Oromiya. Abiy Ahmed oo telefishinka la hadlay ayaa sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ay kula jireen TPLF iyo falaagada jamhadda xoreynta Oromiya, wuxuuna sheegay in ay dhufeysiyo badan ka saareen. Dhinaca kale wuxuu tibaaxay in aan dib loo noqon doonin ilaa la xoreeyo guud ahaan Itoobiya. Abiy ayaa sheegay in maalmahan ay qaban doonaan magaalada Jifra iyo Burka, waa sidoo hadalka u dhigay oo kooxda TPLF ay gacanta horey ugu haysay ayna la wareegtay isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Falaagada TPLF iyo jabhadda xoreynta Oromiya ayaa ku soo sii qahayay dhinaca magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ka hor inta Abiy uusan ku dhawaaqin inuu dagaalka si toos u hoggaamin doono una tagi doono furimaha hore ee dagaalka. Waa markii uu horeysay ee la shaaciyo Abiy oo ku sugan goob baadiye ah ayna ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidanka qaranka Itoobiya, balse ma jirta cid xaqiijin karta goobtaasi halka ay tahay. Inkastoo aad la isu weydiinayo goobta Abiy uu ku sugan yahay, balse Abiy ayaa u muuqday mid u tafaxaytay inuu si toos ah u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah TPLF iyo jamhadda xoreynta Oromiya oo dagaal kula jira dalka Itoobiya muddo haatan laga jooga hal sano kadib saddex sano oo isbeddel ah oo ka dhacay Itoobiya. Abiy Ahmed ayaa wacad ku maray inuusan dib u soo noqon doonin ilaa inta taaka ka mid ah dhulka Itoobiya ay ku jirto, waxa uu ugu yeeray cadowga doonaya inuu burburiyo Itoobiya. Wax faahfaahina kama aysan bixinin weli dowladda Itoobiya. Abiy Ahmed halkuu ku sugan yahay, guulaha ay gaadheen, meelaha ay qabsadeen, iyo qaabka ay uga guuleysteen fallaagada TPLF iyo jamhadda xoreynta Oromiya, balse waa markii ugu horreysay ee Abiy uu ka soo muuqdo shaashada telefishinka. Abiy Ahmed ayaa dhinaca kale sheegay in xoogaga baraha bulshada ku faafinaya Abiy inuu dalka ka baxsaday ama uusan joogin furimaha dagaalka ay yihiin kuwo ku tirikuteen been iyo waxba kama jiraan la wadaagaya muwaadiniinta Itoobiyaanka ah, isagoo sheegay in waxa uu u taagan yahay aysan ahayn xukun balse wax walba ka hormarinayo jiritaanka iyo qarinimada Itoobiya, isagoo dhinac kale sheegay in hoggaamiyuhu aysan shaqadiisa ahayn kaliya inuu xafiis fadhiyo balse loo baahan yahay fedin Kenya kuma biya kana ay guda fedin Kenya bilis ma biya kana ay guda fedin Kenya yaad dina cabsu balle sura kan hunda muhim gon kan hunda in gona arsan ka falmaajus kan fidu afi anis gutumman addatti gale mishigi gale kan wajicha juru kan milkeesu dafi